السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته برقة وناكسن dhageystayaal meel walba joogtaan iyo si walba noo dhageysanaysaan ku soo dhawaada qodobada waaweyn warka barqo ee raadiyo muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya bogaadiyay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee haatan imtixaanaadka waxbarashada ay soo dhamaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay dadaalada ay wado wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya inay wax badan ka bedeli doonaan nidaamka shaqaalaha ee dawladda xaaladda deegaanka bariire ee saaka degan iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay shalay kala wareegeen kooxda argagixisada ee al-shabaab ciidanka xoogga dalka oo ay ka howlgala gobolka Gado oo si laba jibaaray howlgalada ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada ee al-shabaab akhbaaradka caalamka ka dhageysan doontaan warka barqa waxaa kamid ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Mareykanka oo Koongareeska su'aalo ay weydiiyeen